dadka qaar si kala laga yabeen u fahmaan wuxuu ku leeyahay kitaabka quraanka wax kasta uu ku yaala waxa kale ee la sii raadin muxuu yahay ilaahay soo madhin ma faradna fil kitaabi min shay waa sax ma faradna fil kitaabi min shay laakiin waxaad ogaataa isla kitaabka sidaas ah waxyaabo uuna sheegina jirta ee way sala soo faradin aayadan iyo waxa ku jira wuxuuna kitaabku sheegin inuuna wax kitaabku uuna sheegin ay jiraan waxa kugu daliila meel kale kama keenayno nabiga sallallahu alayhi wasallam mu'ad ibn jabal yu yaman u diray markaas wuxuu ku yiri maxaad ku xukumaysaa dadka markaas wuxuu yiri fa bi kitaabi illahi kitaabki ilahi baan ku xukumaaya markaas waxaa lagu yiri fa in lam tajid haddaadan ka helin ka waran soo wax laga waayi kara ma ah rasuulka wuxuu leeyahay mucaadow haddaad arrintan aad sheegayso fa in lam tajid kitaabka haddaad ka weydo wuxuu yiri fa bi sunnati rasuulillah rasuulka sunnadiisan haddana ka raadinayaa markaas haddana waxaa lagu yiri fa in lam tajid sunnadiina waad ka weyday mara fiiri waxaa jira wax laga weynayo kitaabkii laga weynayo oo sunnadii laga weynayo see la yeelaa marka oo hadda haddaan yeelay bal tusaale ahaan keen innaga soomaaliyeen dhahaa haye qofka madaxweynaha inoo noqonaaya inta sano ee uu madaxweynenimadka loo imanayo ee uu madaxweyne ahaanayo waa meeqa sano waa shan sano bal aayad qur'aana ka soo saar jamhuuriyadda soomaali ra'iisuha muddatu 5 sanawaat aayad kuma jirto xadiisna kuma jiro maxaa la sameeyay marka waxaa la sameynayaa muxuu yiri mucaad ibn jabal fa in lam tajid fa in lam tajid kadib muxuu yiri ajtahidu walaa aalu wuxuu yiri waan dadaalayaa mana ka gaabinaa inaan dadaalo oo wax ummadda anfacaaya oo kitaabka iyo sunnadiina aan khilaafsanayn inaan keeno marka waa la keeni karaa yacni waxaa la fiirinayaa kitaabka iyo sunnadii ma khilaafsan yahay ayaa la fiirinayaa aayadan oo ma farna fil kitaab min shayna mufasiriinta qaarku waxay ku fasireen siuuna isaga hor imaanin diintu isaga hor imaanin waxay dhahan waa looxul maxfuudka wax la sheegaayo ma farna fil kitaab min shayna la sheegaayaba waa looxul maxfuudka looxul maxfuudka wax kasta ku yaalaan laakiin kitaabkan quraanka wax badan oon ku olin ayaa jirta midaa waxay u fahmay moogtahay in wax walba laga helaayo la isku mara dhiibo moogtahay wax aan yacni aadan helaynin mid ingiriis ah waxaa limid oo saas u aaminsanoo ma farna fil kitaab min shayna waxba loogama tegin dhahay yay is arkeen wuxuu anaga kitaabkeena wax kasta uu sheegaa markaas uu kitaabkiina wax kasta ma sheegaa haa magacayga ka soo saarba kitaabkiina markaas uu yiri magaca adiga wuxuu yiri kuuk ayaa la dhahaa watara kuuka leeba sheegaysaa watara kuuka kuuk ma sheegaysa magacii ninka ingiriiska uu meesha ka soo saaray oo watara kuuka ah marka meeshaan waxaa la rabaa yacni in la fahmo leeyahay ma farna fil kitaab mishi waxa loo jeedaa waa looxul maxfuudka wax kasta uu sheegaa laakiin kitaabkeena qur'aanka fa in lam tajid fa in lam tajid ayaa ku jirta taas waa mid midda kale waxay tahay kitaabadan inoo qoran ee fiqhiga ah safiinaha ka soo bilow sheekh ayaa qoray faslun hadha kan faslun fasal waaye uu inoo qoray nawaaqidul wuduu'i faraa'idul wuduu'i mubdilaatu salaati wuu qoray minhaajka sheekhaa qoray wuu sharxay waa wax la qoray ogaada laakiin waxaa laga soo istinbaaday oo laga soo bixiyey kitaabkii kitaabku wuxuu inoo ogol yahay marka wixii aan xalaal iyo xaaraan ahayn oo hadda maalan khamradu waa xaaraan ribadu waa xaaraan zinadu waa xaaraan haddii dastuur la sameynayo intii la dhahayaado adduunka maanta gaala haysatee bangiyado rabay ku shaqeeyaane aan ribada xalaalayno innagoo soomaali aan dhahna dhaqaalaha si uu u kobco gaalada bangiyadeeda ribada isticmaala ayaan la shaqaysanaynaa saas daraaddeed ribadu way bannaantahay hadday qaar dhahaan oo saa ku soo qoraan lagama yeelay maxaa yeelay taxaliilka iyo taxriimka ilaahay baa iska leh walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadib haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib laakiin ka waram haddaan dejisano qaanuunka la yidhaahdo qaanuun tawdiif alcamal shaqada dadka sida loo siiyo waxaa yeelay maalan wasaarad meeshaan ay taalla shaqaale inay qaadatay rabtaa haddii aan qaanuun loo samaynin shaqaalaha lagu qaato waxaa imaanaysa qofkii maamulo looga dhigo wasaaraddaas inta ilmacdeerka ay yihiin la inuu ku qoro shaqaalaa tahay adna shaqaalaa tahay adna shaqaala kulli wada shaqaala ka dhigo war sidaan maxay tahay maxay ahaan lahaydee wasiirka maxaa 4.5 soo laguma qaybsan wasaaradda annagaa iska leh war sidaas ma aha wasaarad ummadday ka dhaxaysaa canshuur dadka laga qaaday ayay wasaaraduhu ku socdaan saas daraaddeed dadka shaqada laga siinaayo qaanuun la isku og yahay waa in loo sameeyo qaanuunkaas dadka shaqasiintooda ah waan samaynaynaa
وحاجر القانون ليراد مثلا قانون المرور ودوين كسير لهم مرة هذا مثلا جد كان هرتين مرة أفجوي هذا بابور تمرك أي مرة يان لبا ودنا عي كلام مران كي أفجوي أسرع ذا نك ميدك تو مرة كأفجوي كي ما ضينا نك بدو حدو مرة وإزجار أسرع ذا مركة هدي مثلا كو أفجوي أسرع ذا تو كبحه دنا ميدك تاه أو دنا عكلاه أمره تذكرن محيدا هاي هذا واسك لقب سنة واسك مرة موجي لكن محل له بابور كاس شرع الدراي وذا كم رايا أو سيد كيسي أما دين عيسي معه هدي طرف كذا يقبطه محيدا هاي مخالف وكجرا وحو خلافي قانون كي أو وذا لقوم مري لها جناح على قاضيا هذا ترى ذقف كان بقول كن أشون الصومالي على قاضي محل لوا قاضي آيات دال لوا قاضي هذا ترى آيات جناح شيء جيسة وكل هاي بقول كن على قاضي ذقف كجيت كيف جوي أسوق من عكلا كم رايا ده هاي مهليس حديثنا مهليس لكن هذا صار لون دامين شلال كبابور تيسكون عيا بدنايا ساس درادير وحي معنا هذا كوي وحي هذا كل دام صنع يان نبي وحور أنتم أعلم بأمور دنياكم أدوية نسال دقنا يسال إنك أتقانان لكن محان الله أقولين وحشر على خلاف سن هذا ينقى صومال هدانا بربر كي كدب وحن دولة لسكو سويرا آديو وحلقة صوب بلابا لابد يكون شركي عرتا شركة عطو حاقة بن قابي ودوكتين صومالة أيام التاريخ هذا محايا لكوف في عينين موغي وحاقة بن قابي داد بلشار ريدا وعلماء هقامين أيام وهقامي كو حديد يحل جاز جيري قيب كما عين أهين وحاد سكو أدي وضياشي لقنكا قانع ستادي علماء دي وشركة عطو دوكتين سوكو دعاي مركي لقراء الدستور كوحالغو قراء أولا هذا بكتا الله أي قانون يخالف الشريعة الإسلامية يعتبر باطلا قضب كستا أو شريعة الإسلام ككهر إيمان آية ووحكم الجيران يا مركب صومالي شريعة الوحانية يكون حكم كار كأغفى سيقسنا دي لكيانو بلشيدة يوغي هاي إنا شريعة أغشا هاي هدي سؤال لو يدير هذا وطن كم حاتكو حكم إيسا هذا هو فاسق هذا لوغي هاي أموريانا محودة هاي شريعة ولا ما تابتان شريعة لو حكم آية ماش أسفير ولا سوق جرسي ومسؤول سوق جرسي إن الفلية لا دم إعداد كفكر أهان دات كلام وحلاقة دادعي شريعة الإسلام كمسلمان هاي وح كله أن أنفعه مجرو اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وعلى يسود جي راعة وعلى يسود جي وحي سداس روشة حلال يحاران يكسب سما سداس وحي النظامين يكسب سن حقيقة لما رأي بيرا سيالله قطائيو جوجا سي دياراها لو كلا هاجايو بابورتو سيكو كلا سودانيو سي شقدا ماركي داد كلا سينايا لو كلا نظاميا ايو انتاس ولي نو اوغول يا انتاس ما كان كسو غدبنو او دستور نمد مشكله مالا اها وها لو قورين با لا فيرناي اي نقطو هل ارين او وحاي نو سوارت هل مساله اهو لو باباي او مي سومال اي دحدان فرها لوو غبتي اه ايا ايدنا جيرتا ارينتاسي عليس وين داد كو هيسا او اه يعني دولت نمدكا سومال هداناي dowladnimad keen oo cusub oo cusub tahay oo madaxweynaha Soomaaliyeed ee ugu horeeyay ayaa dadka intooda badan ay soo gaareen aadan cad Allahu naxariisay mar dhaw ayu dhintay waa madaxweynaha ugu horeeyay marka taariikhdeenu taariikh dheer ma ah isticmaalka intii laga soo imaaday iyo waqti dheer ma ah in badanna fowdo ayaan ku jirnay waxa mushkilayna ugu qabtay marka wixii aan soo arki jirnay ayaa wax wuxuu ahaa shariicada aan ku toosneen maxay yeelay shariicada dadkii ku toosin lahaana diyaar ma ina ahayn dadkii inooga tagay xukunkana isticmaar ayuu aha kharashkan ayaga bixin jiray meeshu baa laga sii waday marka la soo qaado yaani shariicadiiba ayadoo hirgashay oo lagu dhaqmay ma inaan arag waa uu is eriyanay waa uu is buursanay mar la fariistay oo isku toostay oo geeska gees nidaamku intuu wada gaaray alxamdulillaah dadku ma inaan arag waxay soo arki jireen dhun bay ahay waxa la arkay marka caalamka kale marka aad fiirisid iyo inaga marka aad fiirisid horta dawladdu maxay ku dhaqanta su'aal la isweydiina haye maxay xukunta markaas waxa la leeyahay mashruuca xukunta mise waxay xukunta qaanun wadci ah waxa dadku soo degdegaysaa markiiba ma qaanun wadci ah xukuman su'aal ma shan baa tii markaa qofkii xukuma qaanun wadci ah xukunkiisu muxuu yahay dadku waxa u sahlan marka oo fudud aayadii hadaan akhriinayno oo ay naftooda aan xogga kor istaageyna آيات كوباد وما لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون يعني قفك الحكومي ويوحي إلهي سودجي فأولئك هم الكافرون وقالوا آيات كلم حيلة هذا هي فأولئك هم الظالمون فأولئك هم الفاسقون صدح هذا إذا بيها لسوا معه
هور إسكول مركات في ريسيت إسكول حكومة الأمانين منو حيكون ما تكافرون منو حيكون ما تظالمون منو حيكون ما تفاسقون هل كان السؤال كي ما تمرك